waxaa deegaanka Gowsoona ka tirsan degmada Sigarada ee gobolka Sanaag lagu kala wareegay geel diya oo laba arday oo walaalaha la kala wareegeen kaasoo marxuun hore ugu kala baxay labada arday isla markaana in muddo soo jiitamayay goobtii lagu kala wareegay magtan ee goobjoog haya maayka degmada Garada talyaalka socda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland taliyaha ciidanka booliska ee degmada Sigarada guddi ka socota maxkamadda gobolka Togdheer waayeel iyo wax garad iyo xuqal haldoorka labada arday la kala wareegay magtan dhammaan mas'uuliyiinta ka hadlay madashaasi ayaa u mahadceliyay labada arday magtan la kala wareegay kuwa soo bixiyay iyo kuwa qaadanayayba iyagoo sheegay inay si fiican u kala qaateen magtaasi isla markaana ay u baxsoontay Reewar Samee Cabdi halkan waxaan ku wareejiyey 100 halaad oo dhagar ah 15 geel ah in adeerkii baan gudoonsiinay 15kaas oo lacag ah intaa ka bacdi caaqilkayga oo hawshan ilaa barco ilaa og nagala soo shaqeeyey jeef caaqil sekriye maxamed cali jiis waan leenahay ilaahay xasanaadka ifiyo aakhirada kugu daro shaqada iyo wanaagga dhexdeeda ka shaqaysay sidaad uga shaqaysay adna ilaahay wanaagaaga uga shaqeey haddaanu nahay Reewar Samee waxaanu si gaar ah ugu sii mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo ka hawshan wanaaggeeda ka qayb qaadatay waayeel waxgarad maxkamad maamul inta waxaanu leenahay wanaagaad gasheen ilaahay fi aakhiraba haydin saar xasan madashan waxa weeyaan waa madal aan mag lagu kala wareegayo magtaas oo ah 100 dhagar ah iyo 15 lacag anigoo ah waliidamkii Nuur Iidan waxaan la wareegay mag dhan 100 halaad iyo 15 lacag waa 115 halaad marka hawshaasi saasay ku dhamaatay waxaan halkan runtii oo hawshan nagala shaqeeyay runtii si aad iyo aad ah maxkamadda gobolka Burco runtii saddexday nagu soo dartay waxaa isaguna halkan oo kale nagala shaqeeyay Chief Aqil Sakariye Maxamed Cali runtii aad iyo aad baan Chief kugu mahadcelinaynaa hawsha badan maamulka degmada Garadag oo ay ka qabsoontay deegaanka ay xukunto ee Gowsoweyne mag qaadashadan lala kala wareegi maamulkaas uu hoggaaminayo Cabdullaahi Saleban Boobe maayirka degmada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo dhammaan taliyaha odayaasha sharafta badan ee halkaa waxa weeyaan hawsha nala fududeeyay marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa taliye guuto Maxamed ama loo yaqaano Cabaase oo isaga iyo ciidankiisa aad baan ugu mahadnaqaynaa waxay kala qaateen ilmo Iidan Jaamac iyo ilmo War Samee Cabdi oo ilmo Iidan Jaamac ay qaateen 100 halaad iyo 15 lacag 15ka lacagta baan cadeynaynaa waa $6,000 hashba 400 baahay $6,000 oo laga qaymeeyay 15 halaad oo lacag iyo 100 dhagar iyaga kala gudoontay ilaahay naguma dhibiyo joog baanu ka nahay ummada markaa duca ka dhacday ummada meesha isugu tuma dhimina way ducaysan tahay waxaanu ahayn saddex oday oo gudiya oo labada reer ee xoolaha geela kala tirsanaya la soo raaciyay oo maxkamadda gobolka Togdheer iyo maxkamadda Raxfaanka ee gobolka Togdheer labadaasiba ayna soo raaciyeen wax hawli nagamay gaadhin hawshii ay noo soo dirtay maxkamaddu wax hawla nagamay gaadhin goobjoog baanu ka ahayn waanu daawanaynay uun labada jifee ka bixinayayna aad iyo aad buu mahadsan yahay xoolo gobi bixiso oo nadiifa ayay keeneen qoladii qaadanaysay ee reer Iidaanna si gobonnimo leh oo sharaf leh ayaanay u dhacayay u qaateen ka nahay uun magtan la kala qaadanayo tolka isku qoyska kala qaadanayay labada oday ee Cabdi Iidan iyo Cawil War Samee oo iyaguna magta labadii midan bixinaya midan gudoomiyeena yahay aad baan ugu mahadnayaa hadduu taladiidii oofiyay iyo amarkii oofiyay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u ducaynayaa marxuunkii dhintay waxaan aad ugu mahadnaqayaa labada qoys ee raaska ah iyo dhammaanba
خير نوح يا جبريل حسن كما انت هلك نشوف وحي ويلي يبع انت كبعدي هاوش هلك ما انت لو يمي او سيدا لاي شاقي سغال سندو سو چي تميسي وحي كودا ما تمانت قول قول شاس او ركسو شاقيي مددر او اي نفيا مال بوهرين الحمد لله ان هلكن او مانتا او كالا قدونتي بغول هلاد او سعونية يشنية طبعا هلاد او العقنما او آنو ملكن هاي انلاكا ايو امد هلكن تاغن مكتاسي دو ناكسن اللوك لغاتي ادبان ومال علنية انتا يسو تي تميسي كلي اندور يسو تي تميسي مانتا نمات وحاد لوغو فرحو aadbaan ugu mahadcelinaynaa cid kasta oo reer magti soo ururiyay ee runtii halkan keenay iyo ka qaatay ee sida waliba wanaagsan u qaatay waanu ducaynaynaa waxaanu leenahay ilaahay inii barakeeyo ilaahay inii barakeeyo xoolahaad qaadateen ilaahay baan uga baryaynaa inuu ilaahay barakeeyo mar labaad waxaanu mahadcelinayaa waayeelka kale isna halkan isugu yimi ee isaguna hawsha ka qayb qaatay cid kasta ay runtii iyo magac kasta ay leeyihiin ay si qurux badan iyaguna u dhameeyeen iyagana waa mahadcelinaynaa ugu dambeyn waxaan markaati ka nahay geeda halkan maanta lagu kala qaatay waxa weeye boqol halaad oo soconaya oo dhogora oo runtii iyo shan iyo toban lacag ah oo lix kun oo dollar ah oo hashiba ay tahay afar boqol oo dollar iyadana waa horteeda la ysku guddoonsiiyey ka maamul ahaan markaati baanu ka nahay waxaan u mahadcelinayaa oo intaaba dheer qoladii maxkamadda ka socotay magaalada burco ee gobolka burco aad baan ugu mahadcelinaya aad baan ugu mahadcelinaya aad baan ugu mahadcelinaya runtii halkan nala jooga hawshana hadhow daadiinteeda iyo sii gunaanadkeeda iyagaa runtii xaq u leh aad baan iyaga ugu mahadcelinaya oo kiiskuna kiis burco ka dhacay buu ahaa halkanu maanta ku dhammaaday degmada garadag laakiin hawsha aad baan ugu mahadcelinaya qolada halkaa iyaguna noo soo safartay ee safarkaa noo soo galay ee maxkamadda ka socda aad baan ugu mahadcelinaya cid kastoo madashan ka soo qayb gashay aad baan iyagana ugu mahadcelinaya waa madaxweyne warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland garadag.